اللهم صل وسلم على محمد عبدك ورسولك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، إلى حان قبر يا سبحانه وتعالى كل كان خير كدهو انت ولا تشغني كدبنا دين تنيه دنيا دينا بين حفظيو ان بدباديو اخواني موضوع انت انا انجلين بحرب ايران براروشية موضوع وحل جلسة اللوغه اللوغه دي الربو ان وحفي عام لغا الشيغو وكويه وحن فيليا دي وقتي وكوبا اي ولا روحك على استان ان وحي الله ولا مره لكن وحن سليا هاي حثي اي كل رجالين تضادك هنا الشقايستان وحلالهم وموضوع وينو هذا قد وين حرباضنا كتبك قرين قاروة حرام تأي صور كذي أقسام تأي سيكو وسو قشية إلا يسجد ديقانا يدنا وموضوع وينو كتب بضان لغا قري مغوح كتب بضان لغا قري ومواضع ووينا مركي اللي إلا فردي حقه ابن هذا حتى نوحال اللي لها سؤال بضان بأيال لي هذا الكرسوكو هديث يري هذا الكدو على أمبوتر وموضوع وينو وين يحي أنا الله صوكو بلا يراهدو عندما يحون كتار دار وكتار تابوي ذلك معنى يسوين تاوي انت اسكدي وحرا وامر كورينا امبرارو تشيو سد حرموت والله حرير مالك يهانتي ذي حولا مالكو نبي قرنات المامي صلى الله عليه وسلم أو حري إن لكل أمة فتنة وفتنة أمة المال أمة وحبال لغوها فيا أمم كيان بيدا اللوسو ديري شري قرب وحبال لغو امتحان شري أمة باشا لغسو قري دونا يا وحا لغو امتحان دونا يا وحبا لا يؤفو بدونا وفتنو بدونا وامال هنغوري هانتي دون حول ديدي بأمة بابين دونا إن لكل أمة فتنة وفتنة أمتي المال صادرت بالقرآن ككوار كيسان إن بضن اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا هنتي حولي يربي دار سليل دين تلاهي وردن ضد إن لليه وحد مغلي صلى النبي عليه الصلاة والسلام نوليه إياكم والشح فإن الشح هلك من كان قبلكم حملهم على أن سفكوا دماء وإنما يهود حول التعايل كفرها بضن اسكي العالية محايا لحوله هذه آد قلبك وين أذان وسيكو هراغا يا سي أمضور أو هلاغي وحي قارسيين حولها الرادين تودية تعايل كودي داي داي قوضو إن يسئيك برنا يستانو يبليك داليان بي قارين ننك توقع غارك إسان اي واحد دي اي واحد دعاية اي قارين لقا لما اي حبادة الرداية اي نبتي سخطر قارين اي حول داي داي وي dowladaha arkaysan ay la isku duulayey dalal la isqabsanayo hantiya dhaqaale iyo dhaqaaluhu baa laga doonayaa ummada naabaal iyo hub lagu shubaya marka hub laga dhigayaa ku hantiya xoolo dayday ila dhaqaale iyo nin dahab dayday nin patrol dayday aakhir kara nabi wuxuu sheegay alayhi salatu wasalam dadku ray islayn doonaan ila boqolkiiba hal mid soo haro inta kale la jiray xoolaha la isku leenaya markaasuu marka dambe xoolihii wuxuu dhahayaa dee xoolihii xaggees geynaya keligii oo dad ka soo haray xooluhu waxay fiican yihiin marka intaad haysato dad kale aad mucaamilaysaan bay fiican yihiin marka xooluhu marka aad loo jeclaado meelo badan bay ku gelinayaan ummadanna wa fitnatu ummati lmaalu yuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam taasi waxay tilmaamaysaa khatarta ay leedahay bay tilmaamaysaa qadiyada labaad aan rabay inaan baraarujiyo waxaa weeye dadka waxaa uu caadi ah markay xoolo soo galayaan maadaama aada loo jecel yahay xaggay kaa soo galeen inaan lagaba fiirsan oo mar haddii hantiya maalku soo galayo aadan dhibba u arag meesha uu kaa soo galayo iyo sida uu kugu soo galayo xoolahan maxalaal baa mise waa xaraam ma dembi baa mise dembi ma aha
dadku aad bay u fududaystaan. Walidaalika nabigana calayhi salaatu wasalaam arrin buu tilmaamay qofka muslimka muhimu ah, wuxuu yidhi ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruucii annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha fattaqu llaha waajmiluu fi lطalab walaa yaxmilannakum istibṭaa'u اlrizqi an tطlubuhu bimacsiyati اllah fainahu laa yunaalu maa cinda allahi ila biطaacati. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam ruuxu lqudus oo jibriila baa ii waxyooday oo qalbigayga ku tuuray qofna dhiman maayo isagoo risqiisii dhammaysan. Wixii lagu qoray kolla dunida ka tegi maysid oo dhiman maysid adoo wax ku dhimaya, wixii lagu qoray waxaan ahayn heli maysid. Mar hadday saas tahay laba ku dadaala, fattaqu llaha ilaahay ka baqa, waajmiluu fi ṭalab xoolaha iyo dhaqaala raadinta iyo shaqaduna si sharaf leh ku raadiya, si sharaf leh ku raadiyo xoolaha iyo raadintoodii iyo haddii deyn lagaa qabo, haddii aad deyn qabto isa siintii, isweydiisigii, shaqa raadintii, ganacsi raadintii, dhaqaala doonkii, ha nacasoobin. Nacasnimo iyo dhaqan nacas iyo dhaqan gumeed ha yeelanin. Gubanimo wax ku daydaya oo shaqsiyadaadii iyo akhlaaqdaadii iyo karaamadaadiina ilaali, waxna raadi oo shaqo tag. Ilaahayna kaga baq shaqa tagaasoo ugu wixsaab baa kaa dambaysa. arrin buu nabigu kadib tilmaamay xadiidka qaybta dambo. Waxaa laga yaabaa waqti dheer inaad shaqayso, ganacsatood, xamaashood, orodo, dad kaa dambeeyaa kaa hortaajiraya, meelay wax ka keenayna ma taqaanid. Warniyahu madaxaygiina waa caddaaday intaasoo salaan shaqaya dhaqaale caydhinayay waxna soo qaban waayey, bal waxoogay xuduuddan iyo quyuuddan xarigga shariicada aan ka yarbaxo, bal waxoogay gacanta aan yar gacan toogleeya ha dhihina. walaa yaxmilannakum istibṭaa'u اlrizqi an tطlubuhu bimacsiyati اllah, risqiyo taajirnimo daahday meel xun inaad wax ka daydaydaan yaana idinku xambaarin. maxaa yeelay ilaahay agtiisa waxa yaalla, laguma gaara waxaan taacadiisii iyo dariiqiisii la raacaayn. saa darteed dadka iyo naftayda waxaan ku baraarujinayaa xoolahani wixii ilaahay kuu qoray waad heli, waanaad faran tahay inaad xamaalato shaqaysato, saan tilmaami doono. laakiin ogow xuduud shariicana ilaali oo aakharo marka la tago afar baa qiyaamada intaan laga tegin la isweydiin innagoo taagtaagan. inta kale waa halhal su-aal, xooluhuna waa laba su-aalood. can cilmihi maadaa camila bih, cilmigaagii maxaad kaga dhaqantay waa hal su-aal. wa can cumrihi fiima afnaa, cumrigaagii maxaad ku dhammaysay. wa can shabaabihi fiima ablaa, dhalinyaranimada iyo xooggaagii maxaad ku baabiisay ilaa aad duqowday. wa can maalihi, markii lasoo gaaray xoolaha, min ayna iktasaba wa fiima anfaqa, xaggee ka keenay, xaggeese ku bixiyey. soomaaliga inagu shararka markaan isugu nimaadno sheekada haddii xaajo iyo qodobo caadi a laga hadlayo dhammeed durbeena dhaafina dhaaf xisaabta markay timaado maamaa saacadaha hal yar hal xisaab isqabadsiinteed baa maalin saacado badan iyo gelinkeed loo fadhiyay. xaajadu xisaabta markay gaadho min ayna xaggee ka keenay wa fiima anfaqa. waxaa dibaysa inaga haddaan dhirahna waxaa weeye incomekii iyo expenseskii wey, xoolaan xaggee kaa soo galeen, waa inaad income ahaan u caddaysa xaggee ka yimaadeen, intan xaggee ka timid, tan xaggee ka timid, tan xaggee ka timid, waa lagu weydiinayaa xoolaan xaggee ka yimaadeen. okay, xoolihii xaggee ku baxeenna waa lagu weydiin, shilin shilin baa lagu dul istaagay. markaasay culimadeena qaar waxay yidhahdeen qaab xisaabeedka jiraay xadiidkanaa saamayn ku leh, min ayna akhadahu wa fiima anfaqahu, lacagtan incomeku xaggee ka yimid, kadibna maxaa yaalla wixii baxay xaggee buu ku baxay, wa fiima anfaqahu. qaab xisaabeedka labada xisaabta asaaska ay u tahay waxay leen xadiidkana laga dhambashay oo laga qaatay. marka ma sahlana aakhare xisaabtankeedu, xisaabtankii adduunka waa aragteen dadka dhididka iyo rafaadka iyo daalka, waraaqad daabac, qalimaan keen, kan soo qaad, kombyuutarkii dib ugu noqo, labada barnaamij isu fiiri, barnaamij xisaabeedkii iyo wixii baxay iyo ama laba jeer la geliyey, waa arteen dadka kurbada haysata sanadka shirkadaha
marka la xisaab xidhayo nafta unbaa ka bixi, taasoo aakharana kuu dambaysa ka warran. aakharana wafiima anfaqo waa kuu taalla, koobkii shaaha waa laysu haystaa, waa laysu qabsan doonaa. Ta saddexaad waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo, adduunyadani ummaddu waa safar, cidna ku harimayso, haddii cidna u harimayse weliba xoolaha adduunyadu waa laba, ama adaa ka tegi ama iyagaa kaa tegi. Hadday xooluhu sii joogaanna adaaba dhiman. Wada guryaha aynu degannahay magaaladaas inta badan dadkii dhisay waa dhinteen, soo ma tage guryahoo taagtaagan bay iyagu tageen. Ama adigaa kaa tegiyo, saad maanta taajir u ahayd, unbaa berri adoo sacabada garaacaya lagu baasarka. Suuratul Kahf baa laynooga sheekeeyey, wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa lixadihimaa jannatayn, ninkii beertiisa la yaabay ee intuu aada ugu mirqaabay xoolihiisa iyo wax soo saarka sanadkan, maa adunnu an tabiida haadihi abadan, yidhi weligeed tani laga faqrin u malayn maayo. Wuxuu leh waad faqri jebisay buli, say soomaalidu yidhaahdaan khalaas, kii faqri ahaa qorya cadcad baad u tuurta, waa isdayseen. Maalmo kadib balawn baa dhacdayo, fa asbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha, intaasoo investmenti iyo hanti iyo maalgelintii uu sameeyey balaa ku dhacday, isagoo cagacad buu ka oqday. Hadda halkan guryaan dhisannay, ganacsi baan leenahay, intaasaan ladannahay, haddii saaka la qaxo yaa guri qaadan? Guryaha baad caruurta iyo ilmaha intaad qaadato guriga dharka iyo boorsada ka tagto, unbaa adigu qaawano intaad qabta aan dhaafi karin, unbaad orod ku bixin. Adduunyadan aad saa isugu hallaynaysaba, horta intaas ayba ku filantahay iyadoo la nool yahay in huf lagu dhaafiyo. Inaad dhimatana waa dhici kartaa, oo xoolaan leeyahay iyo guryo iyo daaraan tabcay, malakumoodku ma kugu deynaya? Saas darteed adduunyadu waa safar iyo kumeelgaar sahay wey, meesha aakhara loo socda rasmiga xagga waa. Walidaalika ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa adduunyadu qiimo kama laha. Saas darteed nabigeena ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, law kaanat dunya tazinu cinda allaahi janaaxa bacuudatin maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Adduunyadu kaneeco baalkeed, kaneeco maxaa laga kala qayb qaybin baa laga yaaba inaad dhahdo, iyagaabanan quud iyo tabar lahayn. Laakiin kaneecadaaba weyn ee baalkeed, hal baal adduunyadu hadday la miisaan iyo la qiimo ilaahay hagsa tahay, gaal koob shaaha lama siiya, haddana gaaladu waa la dharjiyey. Bimacnaa kaneecay ka qiimo daran tahay baalkeed weyn. Adiguna waxaad rajaynaysaa qofka muslimka uu og yahay inaad dhiman aakharana xisaab jirto, waxa ugu weyna uu rajaynaya ribaha ilaahay wey. Haddaba ribaha ilaahay ugu weynaa ad rajaynaysay wax baal kaneecaba alla agtiisa ka liita, in wixii weynaa ilaahay agtiisa kaa leexiyo oo wax dhib badan oo xisaabtan badan dadku uga baahan. Nabigu calayhi salaam maalin maalmaha ka mid a iyagoo madiina la joogo buu soo maray neef ari oo baktiyey. Dee tusaalahan ariga marka lagu soo qaato da'yarteenna reer magaalkeen weligood ari dhaqanin, dee garabba maayaan. Waxaa layidhi bijadyin asag, ilmo yaroo si celila u dhashay haddana aada u dhaga dhukan oo dhagihiisu ay go'an yihiin ama wax dhago fiicanayna ku wallin, celinnimo iyo foolxumo isku darsaday, haddana waa bakti. Markaasuu yidhi kan yaa gadan lahaa. Markaasa waxaa layidhi bilaash haddina lagu siiya xataa maanan qaadanin, iska daaya isagoo bakti, isagoo nool bilaash ku qaada haddii la yidhaahdaan cidi wax ku fasheen, oobase isagoo bakti ah oo haddana sii gado meesha kuma jirta yidhaahdeen. Ilaahay agtiisa adduunyadan aan saa isugu baabeena la isugu dhintay kanay ka liidataa wuri nabigu sallallahu calayhi wasalam. Marka nabiyow, meesha aan dhex joogno iyo badweynta aan dabaalanayno eenayada u baratamaynaay waa meel ilaahay agtiisa intaa ka ah. Innaguna muslimiinaanaan rumaysannahay ilaahay ridihiisu waxa ugu weynaan raadinayna inuu yahay, marka nacasnimo wey. Haddii wixii weynaa ee raasamaalka ahaa ee baaqiga ahaa ee jirayay wax baal kareeca ka liita ama baktiga ka liita aada uga tagto ood ugu tumato ood u dumiso, nacasnimo diineed wey. Qofkaasi nacas diineed waya la dhihi karaa. Ninka shaydaan ahaanun baa intuu ka lugmeersaday wama akara dadka intana badan saa wey ilaa man raximahullah. Intaasi waa arrintaan rabinaa inay ku baraarujiyo. Nabiyow, adduunyadani wax weyn maaha,
innagiina waan fudaydsannay. Fudaydsigana waa imtixaan, ummaddan lagu imtixaanayo xoolahaasaa lagu fidnayn doonaa. Dad badan baa diinta uga tegay, dad badan baa dembi badan u galay. Ummaddeennan galbeedka u qaxday, westernka ee baaba'day midoogaada, dadka westernka u qaxay 90% generationadan soo socda muslim ma noqon doonaan. Third generation marka la gaaro, hadda first generation wey daada ku dhalatay ku kortay, second half faarka wixii gaara uu yaraan doonaa. Khibraddaana saa tusayso qowmiyadihii muslimiinta ee kasii horreeyey way wada milmeen. Kii jirana Soomaali ma noqon doono, Maraykan iyo British way noqon doonaan oo reerahaasi u xamaali doonaan. Meesha sidaasi adduunya raadin baa dadkii gelisay. Anu ilmo badan oo Soomaaliyeed waxaan arkay iyo Western ku arkay, diinta ka tago aan waxba rumaysnin. Maalinkii labadii maalmood ee ugu naxdin badnay adduunya raadin baa halkaa loo galay, waxay ahayd maalin New Zealand tagay, Auckland magaalada la yiraahdo, wadaba yaqadii 98-kii ahayd, iyo maalin aan London tagay oo 2003-gii ahayd. Labada maalmood bay ugu naxdin badnaa. London markaan tagay 700 oo gabdhood oo 14 ilaa 19 years u dhexeeya oo meel ku xaraysan oo dhammaan afarta xaraf qabaan ugu tagay oo Soomaaliya. Afarta xaraf ma taqaana? Four letters. Saddex wuu ku bilowdaa, afarna wuu ku dhammaadaa. HIV markuu dallaca maxaa la yihahdaa, plus ku darmado imisa xaraf uga koobma? Imisa leeta wey? Afar waay, afarta xaraf kaasaan uga jeedaa. 700 oo 14 ilaa 90 years u dhexeeya oo xanuunkaa wada qaba. Oklana waxaan ku arkay ilaa 50 dhallinyaro oo Soomaali ah. Waxaa la igu yiri markaan tegay train stationkay joogaan oo habeenkii ku caweysimaan, waan u tegay, waxaa yidhi war Soomaali soo ma tihiin? Waxay dhahay naw mani wa maxaa tihiin? Jamaikan baa nahay dhahay, Jamaiku ku faanaya. Waa la sheekaysta maxaa ku kalifo Soomaalidu waa rubbish people bay yidhaahdeen. Soomaalidu waa rubbish people. Ka jadaadaa jooga ee Soomaalinimadii ka faanaya kuu sii qala, maxaa umalanaysaa? Dadkani waa tageen fitnadii maalkan uga jeeda. Intaas kadib mowduuca qaybta xaraamta ka digitaankeeda waxaan dib ugu celinayaa, dee kama gaari karaa waqtigu sida uu yahay. Bal horta markii intaa laga hadlayo maalku waa fitna iyo adduunyada waa iska wax iska hooseeya oo liitiya laga hadlo, waxaa laga yaabaa inaad u qaadataan nooyo masaajidda iska farfariista oo qur-aan iska akhrista oo iska ooya oo in laydin leeyahay nin dhintaa Allah u naxariistee baa iga sheekeeyey. Wuxuu yihi markii ugu horreysayn xajiyey, wax xaji la samayn doona war uma haynin. Halkaan anra ka raacay waxaanu haystay kacbada, marka la tago kacbada iyo masaajka tiirashiisa inta layska qabsado in layska ooyi baanu haystay. Adeer goa isku guntiga isku dhiijiyo, goa intaad jeeni qaarsatay dibaac samayso, safka soo gal baa la yiri. Wuxuu cajab talo meesha dagaal baa loo socdaa. Tawaaful quduumka saddexda jeer waa la ordaa. Raggiiya waxay ii sheegay bay sooradii dhaheen buuri, orod baan ku soo wareegnay buuri markii horreysay. Waa yaabay buuri, waxaan yidhi nimankani meeshay ku keeneen xajkii maaha. Mar labaad baa orod nagu soo wareegay buuri, markii labaad marka la soo wareegay halkaasaan iska fadhiistay buuri anigoo ciil intay go-ayi. Markii soo dhammaysan bay dhaheen buuri, xaji maxaa ku fadhiisiyey? Waxaan yidhi aniga ciday ciyaar baan uga imid, ciyaar baan uga imid. Haddaan ciyaar rabo caruurtayda maan imbiire la dheeli waa arimi halkaa ka garatay reekiyin caruurtayda imbiirada la ciyaar. Orodka waxaan haystaa buri ciyaaro caruurtaydiiyo daaradda xaafadaydiiba maxaan banooni wala ciyaari waahay bay ka maraysaa. Marka markii la yidhaahdo adduunyadan waa fitna, way khatar badan tahay, ha u qaadanina in laydin leeyahay gacmaha laabto masaajidda fadhiisto qur-aan keliya akhristo risiqo isagood bisil buu samada ka soo daadan, malaa'ig baa afkiigii gelgelin daydin mali. Waxaan rabaa inaan idin tuso, fattaquu llaha waajmiluu fi talab, xoolaha raadiya oo shaqo tago oo wax shaqaysta
لكن إلهي كجع عبسة الشقل تاسو حرب عدو قلدين أنت المامو شريعة أنه مالك ويقدريسي قيمة مكانة وين ويوياش كتب تقوى عجيب سنيدة نخري الله كتابة كمدة هاي مدو حالي يعني إلى الحافظ ابن أبي الدنيا رحمه الله تعالى وكتاب مجلد وحالي إلى إصلاح المال حولها سفع عن اللغة الشقية كتاب غنبة حديثة يا آثار يا حلو مدحو كسو قريني لما هو حيكسو عطا إصلاح المال حولها إن سفع عن اللغة الشقية سفع عن اللغة الشقية لكن مال في عن الله مريض من نوحا قري صخاوي رحمه الله تعالى والله حلال المال المحمود والمال المذموم مالك في عن يا مالك لا والله سكها ليا نبغى لو حاكس ولا سلعة زين قدر ككوبات الدنيا لو حوقف عن لا بين إسراع مال حلال يقف صالح إليه كبقية لا والله وادري كذا وص الرئيسين للدون يقف كستوي نجمدة إنه كدة ذا لينه قرب نبغى عليه الصلاة والسلام لا حديث بكت المامي عمرو بن العاص ومال أركي حلو سي وكاز رسول كلا يقدان وحن حلال رلميه يقول عمرو قال ميسو نعم المال الصالح للرجل الصالح وهذا قيمة بضم بجري وحوان أكسنة مال نظيف وحلالة قف وناكسن إلهي كبقينا هيستو وحل هذه كرمها مال كابونا وحلال أن إلهي لا كبقيسا أدون كابينا مال كبال هيستا آخر بعضين قفت وصل إلهي كبقياتا أدون يدا مال كابي واد كدن قدن آخر الدم بي حصار تنقى حن كما عبسانيس دم بي آخر وضن كعب سرينين ونن حول كدر جي آخر أما الدم بي لقاق قرآن لهين حولها المركو سفي عنو انتفاع سنة يوم ديتاس وحل هذه كرمها ما لنا كرر النبي عليه الصلاة والسلام إنما الدنيا لأربعين الدنيا ذات أفر ويدتكم رجل آتاه الله مالا قف لي حولسي وعلما علمه وحولها كما أمر لهانا إلهي سيئة يتوصنانتي وكاسو مالك إلهينا وكو انتفاعيا ماشو قرينينا وقرانيا فهذا بأفضل المنازل قفك الدرجة ووين هيستقفك عوالا دي علينا قرب على الكاواي وحجر منك الله بادي رجلا آتاه الله مالا إن عكله ولم يؤتيه علما حول إلهي وأوديري لكن حراني حلالي حني سن مكلا يقال وقاسو حولي ساو لحد دبالنا يا ولي حاران ككين حاران كبحي ساو لحد دبالنا ولي كان وحال لقيه فهذا بأخبث المنازل كان درجة وحبو تشوغا قفك صدحات وقف إلهي أقوني الدين سيئ يكون لقا لكن أنا ما الله سينين وتمنية كا وناكسن المال كا وناكسن لسيئ هدو مال هلي لها سيدا نكا في عين وقود رقم لها كان يسون النية دي سيبو كادر جدي سكو هلي سيدا يسون صدقات بحيبو النقن توسنان تي سيئن لي وناكسن مبنى مالنا مهيو ديننا مهيو marku fikirayo wax ku taamayo ka sida xun maalka ugu dhaqmayoon baa u muuqdo allah hadaan xoolo heli laha sidii hebel baan ugu tuman lahaa buli kaasna wuxuu ka baa la raacin sayan darmaha inaadan waxna haynin maanta dhanna waxaad ka hawoonaysaa ku fikiraysaa maaminaysaa madaxaaga ku jiro dhanba in sida dadka xunaad u dhaqanta ay tahay inaad higsanaysaa الدنيا دي ما هي لكن هي هذه قصد كي كتامتان كاجي بعدين بكل ولاكتي صدق النبي محجر يا وفر لي برندتك قف مالك يه توصنات إلى هسكسي إلى يكو الله هنا قديم لما تمالك أنا واتش على توصنات أنا واتش على الله يسوق عند رب مر لبعض ما بيجنا عليه الصلاة والسلام بين على بعض مكر لجاهو مالكو دين تلوه أديك إن دينتي أد كريشة ودينتي له أجر جارته وأقوال أطلق عليه وجهاد قرب سيسه والمساجد لسته ودسكولة دي دكسيرية مدارس لسته ودينتي الدفاع هذه وحقوات كذي هرمرنت هذه الدعوة هذه أد قرب سيسه
buu maalku kaaga noqdaa garab weyn. saa darteed bay shariicadeennu aada ugu dhiirigelisay maalka iyo ilaalintiisa, maalka iyo ka shaqayntiisa, tabaciisa, ilaa ay gaarsiisay haddii qiyaamada la afuufo oo adiguna geed la tallaali kara gacanta aad ku hayso oo intayna ajashu ku soo gaadhin aad tallaal ka gaarsiin karta, tallaal baa la yidhi. nin qiyaamo loo afuufay maxaa u dhiman oo buunkii qiyaamada loo garaacay? waxaa lagu leeyahay xataa aakhir noloshaadi haddaad marayso maalka ka dadaalo, sida wanaagsan uga dadaalo. marka waa lagugu dhiirigelinayaa meesha guri fadhi ma taallo, masaajidka iska oyo qur-aan iska akhrisana laguma laha, ee waxaa lagu leeyahay dadaal oo shaqe. waxaa nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiid imaamu axmed iyo tabaraani fi lkabiir kaga warinayaan xadiis saxaabiga muwaqid lilaythi radi allahu canhu waardaa ba wuxuu leeyahay nabigaan u iman jiray sala allahu calayh waalihi wasalam, markaan nabiga u nimaadno waxyi baa ku soo degi jiray. waxyigu markuu ku soo dego buu annagana nooga sheekayn jiray waxyiga wixii lagu yidhi. wuxuu yihi maalin maalmaha kamidi wuxuu yidhi ilaahay baa wuxuu ii waxyooday oo yidhi innaa anzalna almala liiqaami salaati wa iitaai zakaati, xoolaha waxaanu dadka u siinay oon maalkanba dunida u keennay salaadana si fiican in loogu tukado, zakadana si fiican looga bixiyo, xaq iyo khayrka iyo wanaagana loogu gargaaro, sidaasaan ugu talagalay. laakiin bini aadamki wuxuu yidhi walow kaana libni aadama waadiya min maalin, haddii webi socdo oo xoolaa la siiyo labtaqaa thaaniyan, webi labaad buu dayday lahaa. adiga webi lacag oo socda haddii lagu siiyo ama webi dahab oo socda lagu siiyo, mid labaadun baa dayday. haddii mid labaad la siin lahaana mid saddexaad buu dayday. walan yamla'a faahu ila turaab, waxaan ciid ahayn af aadama ma buuxiso. hawadu man zaada dirhaman, maxay carabtu dhaheen zaada haman, ma caws ay isaga joogto halsaal, waxay yidhahdeen cawa iska joogta, cishaha iska tuko, iska seexaad leeda. markaad cishaha tukato haddii uu xoogay $100,000 lagu dhiibo, haweenkaa seexad maysa, cawa xaggee dhigtaa? ama tuuga soo daba gashaa, ama ninkii kuu dhiibay la arkayay biritsaad yeeshaa, xaggeed mashruuceed gelisaa? cawa oo dhan qajaf hadday yeedhe waad soo fadhiisan. horta dhibka u horreeya kugu qaysaay baa markuu kusoo gashayba ilaa caawa aada seexato hurdo fursad kuu siin mayso. marka man zaada dirhaman zaada hawan zaada hamanna way dhahan, hawadaadun baa kor usii kici. wayatuubu allahu calaa man taab, qofka la yarsibiri raxatee tawbad keenana. wuxuu yihi nabigu ilaahay baa ka tawbad aqbalaya, baabka raxmadiisa waasica. saa darteed maalkan waxaa loogu talagalay in diintii lagu istaajiyo oo garab lagu siiyo. walidaalika waa loo baahan yahay inaad shaqaysato maal raadiso, laakiin maal wanaagsan ka raadi, laakiin maalka raadinti waa loo baahan yahay, waad amran tahay. waxaa kale maalkan haddii aad si xaqa ku qaadato oodan xaaraan ka qaadanin, wuxuu kugu kaalmaynba taacada ilaahay subxaana wa tacaala iyo acmaasha cibaadaadku kugu kaalmayn. nabigeena sala allahu calayh aali wasalam nin saxaabi oo maal siiyey, markaasuu rasuulka aanu uga baahnay xoolaha, markaasuu wuxuu yihi inna hada almaala xulwatun khadira, xoolahani laba sifay leeyihiin, waa macaan yihiin horta dhadhansigoodu, dhawristooduna way qurux badan yihiinoo khadiratun wax cagaaran wey. hadda markaad rabtaan meel ushu ku yar raaxaysato ishaahina ku diraan dirin, meel doog iyo beer la daydaydaan sooma, maanta xoogay dalxiis iyo indhahaygu inay raaxaystaan maan rabo, haddaad tiraahdo wax cagaaran baa diiday. walidaalika waxaa la yidhahdaa midabada midabka ugu qurux badani waa cagaarka, ishuna kuma daasho. kuwa kale xoogay way ku daalay way diraan diri. marka nabigu wuxuu yidhi xoolahan daawashadooduna waxay nafti iyo ishu jeceshahay, waa intifaacsigooduna waa wax afka iyo dhadhanka iyo carabku jecel yahay, waa macaan waana cagaar daawasho fiican.
daka anagu geel baan ahaan jiray, geelle baan ahaan jiray deegaanka iyagu. Waxaa la dhihi jiray geela marka la kala dhacayo soomaalidii hore, geel waa muraayad, lama milkiyo. Maalinba ninku la joogaa isku daawada, isaga marka muraayadda a isugu daawanayso oo kaleeto baa laysugu daawadaa ee laysugu qurxiya la joogiisa dhex socodkiise, milki gaala ma galee maalinba ninku la joogaa isku daawada. Dagada geelii baan hadda waxba ka ahayn magaalada. Haddii gawaarida qaar la sheegi lahaa waad garabsan lahaydeen, wallaahi waad dhihi lahaydeen haa. Maanta dhan guryaha waa daadaawano, guriga sida loo dhisay iyo gudihiisii iyo bannaankiisii iyo gaadhigu sidii u yaallay iyo xoolaha waa daawashadooda waa lagu raaxaystaa. Taasuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, faman axada akhadahu bixaqih fa nicma almacuunatuhu, ninkii xaqiisi ku qaatoon xaraan ku soo gelin, wax kaalma noqdo adduunyada baahidaadii iyo aakhare diintaadii kaalmo kugu noqda, buu maalku ugu khayriya wanaag badan yahay, buu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. ninkii laakiin aan ka qaadanay dariiqiisina wuxuu ku tilmaamay kaladii ya'kulu walaa yashbac, qof cunayoon dhergaynin baa la mid ah, keen un sii soco. taana waa ina haysataa haddoo xoolihii waa la daldalayaa, dadki wax dhergaya ma laha, baahidii ma dhammaato, biilku ma soo afjarmo, ninba taagtiiba qodaxi ku tagtaa baynu noqonay. wuxuu kaloo maalku qiimaha uu leeyahaya qaraabadaadaad ku xidhiidhi, qaraabaad leedahay, tol baad leedahay, raxin baad leedahay, dad kuu baahan baad leedahay. haddaadan xoolo iyo hantiya waxba haynin, dee qaraabaad xiriiriso iyo ahal iyo reer iyo xigtaada wax u tartahay, waxay wax badan kaaga xidhan tahay xoolo iyo maal inaad hayso. saas darteed si aad qaraabadaadii u xidhiidhiso waxaad u baahan tahay inaad shaqaysataad u baahan tahay. shaqadu dee xaraabo xidhiidhinteed ajir baad ka heli, adduunyadana sharaf bay kuu tahay. walidaalika buu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dadka tirinayey wuxuu yidhi dadkii afartahay aan soo sheegnay, qofka xoolaha ilaahay siiyey fa huwa yattaqi rabbahu, rabbigii buu kaga baqayaa, wayasiru bihi raaxima, qaraabaduna ku xiriirinaya. qaraabadoo la xiriiriyana darajaadka waaweyn ee jannaadka lagu helaa aakhiro, adduunkana hiil iyo garab baa lagu helaa. adduunyadan dadkaas joogtaan marar badan baa lagu ciil, tol baad u baahan, qaraabaad u baahan, xigtaad u baahan, cid garab kuu noqotaad u baahan. waana macuuno kale adduunyadu, dee adduunyadu waa iskaashi. innagu waad ogtihiino caymis guud baan ku wada jirnaayo qoysaska ah, qaranka. qaranku waa nooc caymiska ka mid a, qaababkay caymisyadu ku soo bilowdeen hore, qadkii bidaayiga hore marka la yidhaahdo, qaababkan qaaraanka iyo kaalada iyo la yidhahday ahaan jireen. tiin baa hadda la hormariyo qaybna kuwan dowladuhu kabayaana ee ijtimaaciga la yidhahda, qaybna kuwan ganacsiga ee culummadu ka digaanka ah. marka maalka ilaahay ku siiyey raximkaagaad ku xidhiidhin, adiga ajir baad ku heli, ahalkaaga iyo qaraabadaadiina way ku noolaan, asxaabtaadi iyo saaxiibadaadiina sadaqana way kuu noqon, waxna waad ugu tari. saas darteed kaalmaad u baahan, cid kuu shaqaysaad u baahan. maalkan ilaahay dadka qaar wuxuu u siiyey qaarna loogu yareeyey, sida suuratu zukhrufba lagu sheegay, liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan, inay isu shaqeeyaan dadku. madaynteenna wada taajir haddii laynaga dhigo, xoolaha yaa inooga shaqayn lahaa? haddii dadku wada maalqabeen noqdaan oo nin walba maalkiisa wax uga shaqeeya u baahda, yaa kan maalka uga shaqayn lahaa? dadku in fuqara ah iyo ugu haysata waa inay noqdaan. meel aad sadaqa kula baxdaad hesho, qof aad xiriiriso qaraabo aad hesho, qof kaalmeyn u baahan aad hesho, qof meel uu ka shaqaysto wax ka hela u baahan noqoto. walidaalika waxaa la yidhaahdaa xoolaha helitaankoodu aqoon kuma xirna, aqlina kuma xirno, aqoon kuma xirno. bal magaalada Nairobi gala, raggii aqoonyahanka ahaa ee professorada ahaa ee wada bidaartu gashay waa wada shaqaale, dadaan wax badan aqoon bay shaqaale u wada yihiin. mushaqada haddii laga caydiya maanta biilkaa ka dhammaan, isagaana aqoonyahankii rag cadaaga ahaa isaga waa. liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan, xikmi ilaah baa ku jirta. cuqaaladii waxaad arkaysaa ninkaa markuu saa faqiir u yahay, nin milyoneer ah oo nabi ciise qori aqooninna waad arkay. kuwa waxaan arkay milyoneeraa oo ma qalin kuma saxiixiyaqaan, xataa suulku ku saxiixaa, suulku khad geliyaa. marka waxaad ka garan marka ninka ilaahay siiya waa
aqlina iska wadaa isaga, halkaas mid dabaala waxba kala garanaynin oo xoolo beeru kala dhigala, iyo nin caaqila oo garta loo keeno oo xaajada murugtee furdaamiya oo lala tashado oo haddana biilku ka goonyaa arka intaa markaa reerkiina keliya dib ugu noqoto, tusaale iyagoo waad ka wada heli marka. Xoolahani xigtada xiriirintooda, ciddaad u baahan tahay dan iyo hawl inay kuu qabato, baahida ay u qabto iyo danahaaga gudashadooda baad ugu baahan tahay. Saas darteed inaad shaqaysataan baa la rabaa, oo qofku suu qaraabo xiriirin lahaa rabbina ooga baqi lahaa uu xoolo u raadiyo. Waxaa laydinka baahan yahay oo sharcigeennu u dhiiri gelinaya wey, sharcigeennu wuxuu kaloo dhiiri gelinayaa haddii aakharaha loo tartamo la yidhaahdo xoolaha la ysku dhaafay. Saxaabadu waxay lahaayeen dad xoola haystiyo dad aan waxaysan. Nabigay weydiin jireen acmaasha ay jannada ku galayaan, tasbiixsada waa la wadaa tasbiixsadaa, sooma waa la wadaa soomaa, salaad tukada waa la wadaa tukada. Laakiin waxaa dheer qolaa xoola haysatoo sadaqa la baxda, fuqaradii baa soo dacwootay. Waxay rasuulka ilaahay ow nimankii xoolaha lahaa ajirkii way naga qaateen, dhahaba ahlu duthuuri biluujuuri, ninkii xoolaha lahaa ajirkii qaate iyo darajooyinka waa ilaahay jannada. Yusalluuna kamaa nusalli, saan u tukanay u tukanayaan oo salaad ma dheerin. Wayasuumuuna kamaa nasuum, saan u soonno bay u soomayaan. Wayatasadaquuna bifadli amwaalihim, xoolahooda baahidooda ka badanna way sadaqaystaan iyagu, laakiin waxaan sadaqaysanna ma haysanno. Nabigu adkaar buu u tilmaamay, ganacsatadiibaa maqashay xoolaha lahayd, adkaartiina way akhristeen, way soo noqdeen, waxay dhaheen tiina way nala akhristeen rasuulka ilaahay. Kasbi dalika fadlu llahi yu'tihi man yashaa, wa fadli ilaahay oo qofkuu doono uu siiyo. Marka darajaadkii jannada saasaa loogu tartamaa. Ghazwatu tabuk markii la aadayo ee Cuhmaan ibni Cafaan, iyadoo xilli abaar kulul a lagu jiro daa jihaadka la aadayay, ilaa 40 tareelle oo rara waxu dhigma buu bixiyey, 40 tareelle oo rara waxu dhigma buu bixiyey. Nabigu wuxuu yidhi casa maa dara Cuhmaan maa facala bacda lyowm, wax kasta hadduu sameeya maanta intii ka dambaysa wax jannadiisa wax mugdi ama saara. Xoolihii buu jannada ku galay dalq. Marka jannadan gelitaankeeda iyo darajaad waaweyn aakhara in la gaaro, xoolaha kow ka ah waxa lagu helo. Saa darteed inaad shaqaysataan ood xoolo raadsataan oo turuq badan ka doontaan oo habeen iyo maalin usoo jeedaan oo u dhididaan si aad darajaadka jannada ugu garataan waa loo baahan yahay, wax sharcigu dhiiri gelinaya wey. Marka lagu leeyahay dadkii masaajidka ku jiray intii xoolo haysataa u darajo weynaatay aakharo, aleerahay darajaadka aakharaha ka qadin inaad tiraado ood xoolihii shaqayso raadiso waa lagaa rabaa, laakiin hadii xoolaha aakharo wax ku tari waa kuwe wadi kuwa xalaal oo nadiif oo ah xaaraanaad soo dhacday miyaad sadaqaysan? Buuriddee sadaqo ma gasho. Waxaan garanayaa an soo gaaray odayaal Soomaalidii hore geel kala dhici jirtay ahaa oo xoolihiisu ka asal xoolo la soo dhacay iyo xaaraan ka soo jeedaan. Haddii la yidhaahdo qof miskiina joogay caanaha la isugu dardaro, isaga waxba kuma daro, saxaba ku dari maayo, sababta xoolaha xaaraan weeye, asalka asal bay xaaraan u yihiin. Wuxuu aakhara geystaba garan maayo. Kuwana intay xaj u baahdeen bay tolkee dhex galeen oo qaaraan aan ku xajaalayn, xoolo badan buniyagu war xoolahan maxay yihiin, kuwan lagama xajiyi karo ugu leeyahay de xoolaha maxay yihiin, aadan ka xajiyi karin, aadan sadaqaysan karin, xoolo xaaraan weeye. Nabigana casana waa kii dhahaa ilaahay subxaana watacaala salaadan daahir lahayna ma aqbalo, walaa sadaqatan min haruulin, sadaqana xoolo xaaraana waan sadaqaysani ilaahay ka aqbali maayo. Saas darteedba waxaa lagaa doonayaa, waxaa lagaa rabaa in aad u shaqaysato si aad darajaadka aakhira u gadato, ood maal ugu gadato, oo dahab ahlu duthuuri biluujuuri ka mid aad u noqoto. Inaad u shaqaysato waa lagaa doonayaa. Waxaa kaloo lagaa doonayaa xoolahaagu sharaftaadaa lagu difaacaa, wejigaagana iyo karaamadaadana waa lagu ilaaliyaa. Haddaadan xoolo haynin dee inaad dad weydiisato tuugsato sooma, ood wejigaaga iyo sharaftaadii iibiso. Waxaa labaadood suuqa u taallaa
dad badan oo afmaal ah inay cirdigaaga iyo sharaftaada ku caayaan oo ku cunaan baad u taalla. Marka xoolaha labo sharaftaada waa lagu difaacaa, aduu dadka inaad kaga maaranto mujtamacaaga intaadan u baahanin baad sharaf agtooda ka leedahay. Laakiin waad garanaysaan culimo markay tuugsiga ma taqaanaan tuugsiga waxa miyaan wax fiican. Tuugsigu waa saddex magac buu leeyahay Soomaalida, hal mid bay mid xun u taqaanaa, labada kalena wax fiican bay u taqaanaa, laakiin inta waa isku xugun tuugsi waay. Tuugsiga reer magaalka shaxaab bay dhahaan. Shaxaabka waa tuugsi nin qeyrka iyo iniga waa rii dhiibiyo, waa riga bixiyo, waa ku soo tuuriyo, waa arkeenayo. Shaxaabka waa tuugsiga dee wax kale maaha. Tuugsiga culimmadana siyaaray dhahaan, ziyaara qaadashay dhahaan. Tuugsiga culimmada nin wareegaya oo dadka xoolo keena leh waa tuugsi dee, intaba waa la xaaraan. Labada ogaada waa tuugsiga reer magaalka iyo tuugsiga culimmadu, labadaa Soomaalida ceebaba taqaano. Laakiin intaba miisaanka sharciga waa wada ceeb. Nabigeena calayhi salaam wuxuu leeyahay qofku hadduu dadka wax weydiisto wuxuu imanayaa qiyaamada, walaysa fii wajhihi muzcatu laxmin, hal cad oo hilibi kuma yaallo wejigiisoo laf diiran abuu iman. Waayo dadku la hortaagnaa, waxii dhiibta la hortaagnaa. Wejigaaga seed ku badbaadin karta adduunyadana sharaf waxaad ka leedahay dadka intaadan u baahanin. Lidalika abulcitaaye oo kii lahaa waman yaftaqir yuxtaqar, qofkii faqri uu ku dhaco wax waaya oo dadka magan alla ugu baahda waa la liidayaa. Inaan lagu liidin oo nin sharaf la noqoto oo wejigiisu ilaashan yahay inaad xoolo raadsato shaqaysataad u baahanta, aakharana wejigaagii badbaad, adduunkana badbaad. Mid labaadna waad uga baahan tahayo in badan oo afmaal ah oo aftahanna ah oo nacasya ah haddaadan wax isaga tuurin been baa lagu alifi, maantoo dhan baa lagu caay. Afmaalkiina hadda international buu noqdayba, nin wariyaadhe, nin website haystadhe, nin journal qoradhe, social mediahuna waaba kasii daray, waa sii badiyey. De cirdigaaga inaad gadato nabi waa salam waa kii lahaa dubuu biamwaalikum can acraadikum, sharaftiinna ku difaaca maalkiina. Zuhri bin Abi Salmaana waa kii dhihi jiray waman yajcali lmacruufa min duuni cirdihi yafarhu waman laa yattaqi shatma yushtami, ninkaan cirdigiisa maal ku difaacin waa la caay. Nin nololaan ku ogahay oo badeer igu aadan bay niman dhallinyaro ilbadeerna iga sheekeynaya, waxay dhahay anagoo la joognoo baahan baa nin afmaal ah baa u yimid, annagana waxba nama siiyay dhahay, ninkii wax fiican lacag fiican sii. Markuu ka tegay waxaan warniyo hadduu baahan yahayna waa baahanna, xigta iyo ahalna annagaa kaa xignay. Waxaa annagana siin weydeen ninkanaad siinaysa muxuu yahay, xuli nimayow idinku cay iyo xumaan ima quudhaan, laakiin ninkaa waxaa ka suuragala buu yidhi intuu meelaha tago ninkii oo meel xun ku jiraan arkaa masixu u yaala arkin u dhaho baa ka suuragala buu yidhi, wuuna dhiib uri haddaa kaba adduuniga waayo. Marka ninkaas iga celinayaa wuri afkiisa. Cumarna radiallahu canhu waardaahu shaacirkii xilligiisii joogay ee cayka badnaa Xutayca, Xutayca shaacirka la yidhaahdo qof uu badbaadiyey cay ka badbaadiyey ma leh, isagaa iscaay, xaaskiisu caay, aabbihii hooyadiibu caay, dadko dhan buu caayay. Marka isaga iscaay xilli mataqaanaa idaa labisa alcimaamata qulta qirdan wakhinziiran idaa wadaca alcimaama, haddaad cilaawo duubtana daanyeerkaan ka yimi, labada iska dhigana doofaar baa idiin moodaa. Halkaasuu isaga isgaarsiiyey, xaaskiisa weeye hooyadii weeyena waa la yidhaahdaayo iyadana mid buu gabay caya ka tiriyey. Wuxuu yidhi tanaxi fajlisii minii baciidan araaxa allaahu minki alcaalamiina aghir baalan ida istuudicti siran wakaanuunan cala almutaxadiiina xayaatuki maa calimtu xayaati suuin wamowtuki qad yasuru saalixiin. Wuxuu yidhi naan iga fareera waxgaa iga fadhiiso ilaahay waxaan baryayaa wuri caalamkan iyo adduunkan uu kaaga raaxeeyo dhibkaagana u dhaafiyo. Wuxuu yidhi haddii sir lagugu aaminana shaqshaq baa tahay, kan burka lagu kala hay biira taqanaa dulduleel kale sir ma xifdida wuri, waxaan laalay wixii dhegteeda gaara bannaankay ku siidaysaa
وكانونا على المتحدثين دد كا قرصنايو شيكه سي هدا ارغتنا وا جاجوسو دبتي سو ساري ودربي ويهاي مقشره بنان كي جي حياتك ما علمت حياته سوين نولوشا دي لو نول يحي انت انو هي نولو خن وي وموتك لما شاد عضونا قد يسر الصالحين دتك يا وناسن دم با كفرح دورن نيكاس عمر وياري رضي الله عنه وارضاه هرني وحطي ولا افضل انت مسلمين تعرضوا شرفتوا على آية سان ربا إن كائب سدي حول قبص حول شيء غمانت حول أن كسينا يقف ضمبو مسلم معي كذا ضاع عيده قراع يحبس وانكو جينيا حول شيء كتير حول يبسي واجد ما مركو جوا يسوق وشيء انتو عمر نولا ضد قد ما موسى عايد مرك عرض قاعدي شرفت هذا حولها والله يسكفرتها مربع الوقف صن حوراء هذا القبيل أنت القف في رسالة هذه كان مجدا حوراء هنا تسيسا كهجرهم هنا يسح الحاجتان شرفت على وحب لمبا حوراء الله قوير عليها دبوا بأموالكم عن أعراضكم إيوه إن هذا ندوى دي سنة سحت يأكلها صاحبة سحتا توكسي على النقلة بحد كوني ركرتا إنا شقيستا والحوراء شقيستا ساصدرت بحوراء شريعة أنه أي وينيسي انت اصلا مرك الله اسكو دار بشريعه هذا وحي ديسي جليسي انا ذكر مسلم كاو براروجيسي انا شقيستان وحا لينو ديدان ياهي كليا طريق حن يا حرام مسوما سوقي سرقيه وحان بنانين با لينو ديداي شريعه انه وحي ديري جليسي ان لا شقيستو والله انا حكسون عليه الصلاه والسلام قفوا انتو فاسقاتو وباديها وبحو وحابي قرية صغره وسوق كيبيو إن عنه إن وحو صدقيسا صدقيستو باكاغا خير بضن ضد إن هذا وحو يديسته هكو سيانا ما هكو ديلان انت هذا وحو يديسا لهي فاس انت القاطة دور كغصر حكاس كسوا قرية قرية صحابة النبي صلى الله عليه وسلم مركي المدينة يمادين أنصار المهاجرين لولا ليهم من أنصار وحوي من الصحابة عشر المباشرين بالجنة كاملة عبد الرحمن بن عوف وحوي حوالها إذا نص بانكوسين قحوتي بعد تهاي الله ولا حاس نمد بانكوف فري إنت الله ولا أراك تكيك وعشر يدور وحوي حوالها هذا هي غير هذا بالله أكون بركة رب بدر النجنة مد إنت عدي الله به لها إنت دارستك خصلات في حساب حساب سوء شيء سلها يسهم هي حرا يرى الله كبرك هي جنع سبانة قانة سوق يتوس مرة كلية دكتور واحد وغباها توانا يتنقطه دلني على سوق ما لك شقي سيتوس شقي سنة يعني وما بهني إن أنا شقي استان ربا هذا لكن واحد مرة إن توكسه وهو يش النوعية بدن قارحان مقالة النيروبي توكس الشركة ما ركت مولي هذا دي هوسو غشان دكا توكسد مساجدنا كا توكسد هذا هوسو غشان وحبادان والله يا طه مدركيسان لو قسي يا بدنا هذا هي انت هذا نيروبي جوغي تيم صدحه او ولا توكسانيا او كيف سنيا شقله توكسي مساجك على سو غليا والله تشانيا ميد ويستاغيا ساسانهي اي كالمهي نين شق لبا شق وحو قابل سنيهي انتو استاغو ضدك انو دحمر صعوية مسكينك صعوية مسكينك نجر هذا وانا سعيد يقول شركات بالو ايه واحد صعب عدود متسدحات دفاع مقابل سنيهي هدو قفل هذا نغفر يسو وانيك مسكينك ما دول حكوه يديستي وحما ساكين تسيو دخمان الحمد وضعون هيران تيم كتاكتي كنعزي نروي كتير تاني فالو توكسلا توكسيا كان الله يعطى لها وحوها إلا يسكوه يسير وحو سمعنا يا قيدها نقلل أما أبو فاس ده أما بصل يوحل لمدة ده أما بسباس يوحل لمدة ده بو قعانت صوم بتشاب كنتو قشره بو قعانت قرينا يا ويقول الله تي صومها مركو وحي يرهر الله موسى قعانت أمر سنة يا وجهي تويتش يو كوركي قاعي كبحي بشداس يا بصرشو انه يلمين يا صوماها
qisada noocaa in la sameeyana waxay ugu horeysay aniga 1988 qisada 1988 bay ugu horeysay. Mombasaan joognay, arday baan ahayn. Nin baa yimid, wuu istaagay, hindi buu ahaa, wuu tuugsaday, wuu ooyey. Mi hindi unbaa na yidhi oo macalin uu ahaa beentii wey. Basal iyo wuxuu jaafka gashaday, gacantu soo marsaday, wuu xooqday. Waxaa kaloo sidaa sameeyay nimanka aflaamta jira. Waxay soo marsadaan, gacantay saa u marinayaan, ilinta imanaysaad arkaysaay waxyaaba kulul baa indhaha loo dhooyay laagmadii. Marka labadaas system oo lagu tuugsada labadaas system aad ula yaabay bay ahaayeen ee igu fanisana. Waxaan rabaa inaan idhaahdo tuugsigu waxaa lagu siiyey ama waa ninbaan shaqo u soo helay kaala shaqaysaan yiri kuwan dabaallo wayo dabaallo 20,000 maan bir dhan meel u fadhiyayaa 5 masjidood maalaan ka helayaa. Acatowhu aw manacuu ha ku siyan ha ku daayaane xaaba aada soo gurataa ka khayr badan kana sharaf badan inaad dad tuugsata kula ayni ah oo kula mid ah oo aan waxba ku dheerayn oo iyaguna xambaasho shaqaysta inaad gacanta hoos dhigato sharaf maaha. Saxaabadu markii la yidhi dullani cala suuq bui cabdi cawf cabdiraxmaan cawf kadib ahriyada amwaashuu ka mid aha ilaa buusiri qasiidadii saamsiyada uu ku yidhi wabnu cawfi man hawanat nafsuhu dunya bibadli yamuduhu ithraaw markuu bixiyaba xoolo taajirnimu ka qaadi jiray. Saxaabadu ganacsatay ahayn way xamaaran jireen. Waayahan dambe ninkii culimada ahaa waxaa loo qaatay haddaad noqo culima noqon dhahdo inaad masaajidka ku ekaato wariyaa suuqa maxaa ku keenay baa lagu leeyahay. Laakiin dadka waxaa ka maqan dadka suuqa ugu ganacsi badnaan jiray xoo cusmaan iyo cabdiraxmaan bin cawf iyo abubakar sidiiq iyo cumar khataabi ahaayeen. Abubakar wuxuu suuqa ka baxay markii khilaafada loo dhiibay. cumarna ganacsi wuxuu joojiyey maalinkii khilaafada loo dardaarmay. Inta kale waa shaqaysan jireen. Waxaa laga rabaa wadaadadu marka dadka inay la xamaashaan diintana u sheegaan. Waxaa marar badan waxaan u baahannahay nin sheekha oo alxan ka soo baxay ama meel wax rinjeeriya ka soo baxay oo isagu rinjeer ku yaalay inta waqti uu ku dhammaaday casharka akhrinaya ama khudbada jumcada akhriya aan u baahannahay. Uma baahnin nimayahu wadaad meel fadhi oo xabaal qori ku tuur mooye qori ka qaad ma leh laleeyahay dee markay saa noqotay wadaadda waxa laalay wixii hunguri xumo ahaa baa la inoogu mahmaahay sooma soomaali hunguri xumo wadaad bay ugu halqabsataa. Waxaan ku soo gabagelayaa qasiidada soomaaliga afriidan ma aragteen markii waan la qala wardiyow budeeda markii kala weer calxidhow cinaabadii iyagu markii sac la qala salliyo salli waakhdi markii kale saanxun wata saanta waa masallahay wadan jireen markuu xeeraha helo xamdiyow markii kale xaaska jaro ardu ma ka dhigo markuu kildhi helo waa shaahiya kalsamo markii kale koodi xumo intaa maxay ku haysataa hadday sida ragga intay shaqaystaan ay dadka baahidooda wax ka qayb qaadan lahaayeen deesaan looma dullaysteen. Shaylilaa yaabay markay qaadeenna maxay dhaheen waa la fasiray tafsiirka soomaalida mar ma maqashan shaylilaa yaaba la soo qaadi jiray saxdina jiray waxa weeye dhaheen shaylilaa yaa shah ma kariseen ma ku riddeen ma ka qaadeen ma nimaadna waxa shaylilaa yaabay waa waraysi bay dhaheen shah ma la diyaariyey ma la soo dhigay ma ka ma nimaad ma diyaarsay waxaan oo dhan waxaa keenay wadaadkii baa wuxuu ka baxay kaalintiisii inuu shaqaysto baahidiisa dadka ka maarmo dadka baahidooda uu wax ku taro dunyadoodana uu caawiyo diintoodana caawiyo
diintiina bar dunyadii dhaqaalahana ku caawi sidee laga doonaya raggii culummada ahaa sidaa way saa darteed waxaan doonaynaa dadkeenna muslimiintii arrintaas in lagu dadaalo ilahi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala arsaaqda xalaasha inuu inoo fududeeyo abwaabteedana inoo furo kuwii xaraanta ka leexdana ilaahay naga dhigo jasaakum allahu khayra assalaamu calaykum